السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام يا ولا لهي ملك استدوني دا فيه دا كجوكتان جانو كايقالا سعطانا واشمس أوفيشال إن مركة هوري وحان إدي ليه عيد وناكسن إن مال مهان نسا وضع عرقتين با مقالم صدو بحوغا وسكع عاجسي قف كستو بالآدن مربو اسكع عاجسا ودرين ميكرتين مركة إن شاء الله قيري نقنيسا إن ما أنت حتى يجر لنا مقال سمايو وديار مؤهنا ما أنت مقال سمايو لكن وحان أركي مقال أن آد يأد وقا قرعمي وآد يأد أن وقا على الحموضي إن هدي أرنتا سرونتا هاي سبحان الله أرن حانون بضن واي إن فاضم برامبر قبر كهل يسان أركي إن جنال كيدنا وحواي إن شكر الشعني كان الله كسوكشا إن محيد هذا فاضم ويد الشي إن إلا أفر إن دوض أبشيرو كردقاي إن عنو جنوالا قاتي نوني أمر كسر الشي سبحان الله آد يأد والله حادي استاكتي isku bedelay uga qaracmay arin aad iyo aad u xanuun badan waaye run ahaantii hadii arintan run tahayna waxa dareemi kara hooyo walba xanuunkaas uu dareemaya een waa la xanuunsaneena walaasheen rajadii aan qabnay muqaaladii hore qurufta badnaa ay noo soo duubtay isee u faraxsaneed aan u la faraxsaneen een rajada aan markaan sugeyna waxay ahayd faadmo in babygaana loo xaqiijiyo inaan laga qaadi doonin kuwa dambana insha Allah ee ayagana maxaa la dhigi jiray loo soo dhicin doono rajadeena taasi ahayd een laakiin wax walba qoraalka rabbiye ku socdaan aad iyo aad wax loogu xumaado oo aad iyo aad looga naxayn ahayd taas subhanallah arin aad iyo aad xanuun badan waaye een walaashay waxaan leeyahay hadeeb arintaas run tahay insha Allah horti in la soo xaqiijiyaan jecelnahay hadee arintaas run tahayna waxa Ilaahay uga rajaynayaa walaashay Faadumo sabarka Ilaahay oo shala siiyay mid ka badan inuu siiyo een ilaahay inuu qalbigeeda u adkeeyo ilaahay inuu iimaanka u sugo ilaahay inuu sheeydaanka ka qabto oo nafteeda waswaas gelin subhaanahu ta'aala ha u baryeena ilaahayga boqorka meesha shal lagu ugu tashtay ilaahay waa joogay tuulada iyo caasimadaba haddii arintaa run tahay een way u tashteen wayna ugu talagaleen inay dhibaatadaas gaarsiiyaan waxaana ka codsanaya dowladda Soomaaliya inay arintaa soo faragashato dowladeena waa iska dowlad daciif ah لكن إلهي سبحانه وتعالى هن ضعيف هن إلهي ها أقرقار قبداس إلهي قرب هسيو إلهي هاوه اليو أمد الصوماليات أو دن وحان قعد صنايا إني قبداس أسود الدعيان علماء إني قبداس أقعد أسود الدعيان قفكي أسوامي كرا قفكي سنة أتكن كرا قفكي صدقاء بحين كرا قبداس إن لو وضكع إن إلهي قلبي أقبوجينا إلهي أقبرنا إلهي سبحانه وتعالى نوحان أقرقيننا نفتيدن إنو إلهي أبدبادي dadkii dhibaatadaas weyn u geystay waxa laga yaabaa nafteeda xataa inay dhibaato gaarsiiyaan ayada oo baqayaaba marka Ilaahay ayadan habadbaadiyo ubadkeedana Ilaahay habadbaadiyo guri kasta oo ubadkeeda la geeyay kolbo ubadkeedi waa la kala fogeeyay guri kasta ay ku nool yihiin oo ubadkeedi la geeyeen Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu ugu xafido guri kasta oo ubadkeeda la geeyay Ilaahay ugu xafido noonaha yarka oo hadda dhashayna dabcan inay gabar tahay aan u maleynaa si ay sheegtay inkastoo kombiyuutarka aan la aamini karin wax walba gadaal iska bedeli karaan een ilaahay waxaan uga rajaynayaa nuunaha yarkaan inuu ilaahay u xafido in ilaahay qalbiyadooda isku xiro asagoon hooyadii arkin aan laga qaatay laakiin inuu ilaahay qalbiyadooda isku xiro oo ilaahay u xafido oo gaalada ilmaha loogu dhiibaayo ilaahay naxariis u geliyo ilmahaas ay cunto xalaal siiyaan ay u naxariistaan ilaahay u naxariis u geliyo ayaa ilaahay uga baryaynaa ilaah subhanahu ta'ala waxaan u weydiineynaa gabadhaas way dhibtootay way iskugu tageen way ka heeliyeen cadaalad ma helin xaq darrey kula dhaqmeen yacni way ciil kaambiyeen hooyo toddoba ka maqan tahay kii caloosha ku jiray xanuunka ogeed la martay markay dhashay laga qaatay aad iyo aaday u dulmiyeen ilaahay dulmigeeda ha soo daahiriyo ilaahayga boqorka waxaan u weydiinayaa faadumo inuu ilaahay faraj qaar qabo degdega u furo ilaahay ubadkeeda uga soo celiyo ayadoon maxkamad xataa la marin ay fajac ku noqoto oo hal mar iridka laga soo geliyo sideedeedii cunugo la wado oo kulligood la wado waxaan kaloo ilaahay subxaana watacaala u weydiineynaa nuunaha yarkaa haddee run tahay in laga qaato in ilaahay go-aankoodii bedelo ay u soo celiyaan kos waa ilmo yar hooyadii waa u baahan yahay hooyadana cunugeedii way u baahan tahay toddobaa ka maqan midkan sideedaad in loogu daro way xanuun badan tahay hooyo kastaa dareemi karto la xanuunsanayso hooyo dhibaatadeeda aad iyo aada uga xumahay
إلهي سبحان قادر كا وحن كرجينا إنه إلهي كوهلي إلهي وغفور رحيم إلهي كمد المنين وحول بوا قدر تربي صمر كا قال فيرنا يا إلهي وحول بوا أودا إنه كوه كدل منا يا عجاه هوستو ذا كانوا إلهي أودا مرك إن شاء الله إسك صبر إلهي جا كسجود كبري إن أنا جن إلهي ما كبري أنا معلن تام كبرتي أو أت سوشيال ميديا صار شيء oo aad nooga sheekaysay caruurtaada iyo qaabkii lagaaga qaatay ee run ahaantii waxa kamid ahayd in ehelkeena ama familkeena ummada Soomaaliyeed oo dhan ana u hadlay markasta waa igu soo noqnoqonaysay marka salaadukada waa ku soo xasuusanay marka cunugteeda la ciyaaray waa ku soo xasuusta ee markasta waa ku soo xasuusta waxa ku soo xasuusta waxa ogaahay ilmaha macaantooda hooyada ilmaha laga qaatay xanuunkeeda waa dareemi kara markaas aad ii aada faadmo mar walba aysan iiga bixin qalbigayga ay ugu soo noqnoqon jirtay mar walba fiidiyaheeda fiirsada ii aanu fiidiyaheeda fiirsada mar walba ilaahayn kuu baryaa haddana ilaahayn kuu baryayna insha allah ilaahay ummada soomaaliyeed oo dhan muslimiinta ducadooda ilaahay kuugu qadinaayo ducada waalidiintana ilaahay kuugu qadinaayo marka samirkaaga la fiirinaya bil aadanka waa daciif wallahi faadmo waa qof adag oo iimaan leh oo qalbi adag وما شاء الله تبارك الله إلهي سبحانه قادر كسيدي شاء الله وقلبي قاقة كوغسوغي إيمان كاقة إلهي مانتنا كوغسوغو إلهي سبحانه قادر كهانا قرقار له إلهي هكو قرقار والله أرنتا صدير رمتها وحنون كحنون صدي آدي آد أنيقيا حنون صدي أو فاضم في ذي ولي كفير صدي ولي حتى أركن كورن فاضم حنون كمان تهاي والله وحلق الشيء كين كرماها ووح آدي آد وحنون بدن هو يكستا أو سوماليين يقول حنون صني مانت way waxa ognahay oolada macaankooda aad ii aadan faadumay kuula xanuunsanay aad ii aad wallahi billahi xadiida istaagtay aad ii aad kuula xanuunsanay fiidiyahaas markaa fiirsadayna waan ka qaracmay run ahaantii aad ii aad uga qaracmay markaa walaalay ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ilaahay kuu heeliyo hooyo soo kacday nunnada igu soo kacday marka إلهي سبحانه قادر كه بريانا ولاشين إلهي إنه أجرجار إلهي إنه أهلي إلهي إنه كفرحيو وحكى لو ما أنت أون أن دعائهن ملهن دعائك وقصوك بينا إلهي قلبك هقصو رن هانتي هدي أرنتاس رن تهيبة ما أود فادم إن فيديو صادوب تأنا صفر إسط واي وأرن حنوم بدن رن هانتي والله آدي هذا فادم يقول دم قني قف كست أو مسلم أه أو صومالي أه أو ضمير لهنا آدي يقول حنوم صنايا qofkii hooyo ahna maba ku sii jiraba wallahi waa arin aad iyo aad u xanuun badan gabadha markaa arin yani aan muqaalkeeda fiirsanahay wallahi markii qoraalka uu ii soo dhacay qoraalka kor arkay aad oo qaracmay xataa wasiida meesay way xataa waxa is dhaamay baraankita ila dhamaadkan tagay aad iyo aad arin ahaantii uga naxay subhanallah subhanallah marka abaayo waxa ilaahay uga baryayna inuu ilaahay u heeliyo wax kale ma awoodna maanta duco leen u heena wax kale uma awoodno ilaahay ha u heeliyo kale shacabka ku dhaqan ee wadanka ay gabadhaas ku nooshahay oo lagu dulmiyay gabadhaas walaashiin ah please u kaca hadda kor gabar Sweden joogtaan la hadlay maalin ay faadmo maxkamad laheed ahayd waxaan ku dhahay in maadaama aad wadanka joogtiin adinka dhanba aad qaxooti ku tihiin ma loo wada kaco oo in loo wada banaan buuxo marka si tir qof danihiisa qof u baajinaa ma jirto qof walba ama iskuul u dhigta ama shaqo jirta qof walba naftiisa u cabsanaayo waxa ogaatiin maanta haddii uga aamustiin arintaas gabadhaas walaashiin ah waxa la dhahay ushii walaashaa ku dhacday gurmadkeeda adoo ku yaala dibka maanta faadumo haysta haddii uga aamusta barin adoo kugu dhici doona ta kale waxaan arkaa mar walba on la yaaba aniga muqaalada ee faadumo soo dhigta dadada dislike siinayaan dad nuucay waa dadkaas damirkooda soo shaqeeya aad ii aad on la yaaba subhanallah waxa lagu farxamiyaa waxa soo kaleeto wax yani maxaa la dhihi jiray dhisaag lagu siiyay subhanallah oo soomaalidu waa la yaab qaar kood wallahi aqligooda gadaal gadaal u shaqeeya waxun waa waxyaabaha qaar aan sameeyneysiin ilaahay ka cabsada dadka wadankaas jooga gabadhaas loo kaco haloo kaco gabadhaas wallahi gabadhaas loo heeli maanta heelan iga baahantahay waa dadka Sweden jooga haloo banaan bax gabadhaas dulmiga lagu haayo ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo u wada duceynayaa dad badan aa ilmo ka maqan yihiin dadka ilmaha laga qaatay oo dhan allah u heeliyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u heeliyo marka shacabka oo ku nool Sweden oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinka dhan qaxootiyaa tihiin ushi walaashiin ku dhacday gurmadkiina waa idin yaalaay wada kac idinka dhan ee banaanbax sameeyo insha allah waa intaas oo in dad yacni sharciga wax ka yaqaana ay gaartaa arintan insha allah ilaahayna faadumaha u heeliyo
فاتحة بأمرنا وحكة لما أقول السلام عليكم.